runtii waa ku faraxsanahay horta maanta inaan ma aragtay halkan la joogno dhalinyaro jaamacad ka soo shaqeeyay arday ka soo ahaa ardaynimadiisa ka hor wax badan oo shaqo badan u qabtay inaa caawisa rutina inay soo waxbarashadiisa tacliinta sare ma aragtay aadaya oo rabay inuu ma aragtay wax soo kororsado ummadda iyo dalka iyo dadka iyo naftiisa wax ku soo celiyo horta markii ugu horreysa u ducaynayna ilaahay waxaan uga baryayna ma aragtay tubta taa ka dhibla inuu uga dhigo dadkana hooyo iyo aabe cilmiga uu rabana in ilaahay u sahlo oo maaragtaa muxuu ahaa u hagaajiyo waxaan kaloo iyada laftigeeda ku dhiirigelinayna maaragtaa inuu khibrad fiican buu leeyahay baahida loo qabo waxa uu baranayo iyo waxa uu doonayo waxaan u maleynaya hadafkiisu maanta inuu aada ugu cad yahay inuu yahay ka faa'iidaysan doona hadduu soo laabtana wax badan maaragtaa muxuu ahaa soo kordhin doona dhowr sana hadda wax ka shaqaynaysa maaragtaa waxbarashada si fiican baa u garanaysaa arda iyo waxa uu yahay iyo meesha u marayo waxaan rajaynayna marka khibradahaaga tirada badan iyo maaragta muxuu ahaa hadafka aad leedahay inaad isku ka maadgelaysid waqtina ma haysatid haddaan inta halkaa fadhida lafteeda akhriska sii bilo. Asalaamu calaykum.